waxaad moodaa shicibku inay u qaadanayaan in iyagii loo heshiiyay oo koskii uu qaaliyoobayo iyo wixii lagu iibinayay internetka lagu iibinayay saacadii ugu dambeeyay Soomaaliland waxa ka dhacay heshiiskii ugu ballaadhnaa abid ee ay gaadhaan shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliland kaas oo ku aadanaa xadhigga fiber optica heshiiskan ay wada gaadheen saddexda shirkadood ee kala Telisom, Samtel iyo Sam Cable ayaa kala helay saamiyada 500 iyo 900 isku geynshanta soo hadheena waxa helay xukuumadda bal haddaba heshiiskaasi iyo faa'iidooyinka ugu jira shacabka Soomaaliland dawladda iyo shirkadaha laftoodaba heshiiskaasi galay waxaan wax ka weydiin doonaa injineer Cabdi Salaan Maxamed Muuse oo ku magac dheer basbaas injineer ku soo dhow telefishinka CBA bal macluumaad dheeraad ah bal naga saar aad baad mahadsantahay walaal Xamse Xayid adiga iyo telefishinka CBA ba aad baan idin salaamayaa dhammaan tiimba faa'iidooyin badan baa ugu jira ummada marka la yiraahdo heshiiskan ay gaareen shirkadaha ama saddexda shirkadood iyo dawladdu faa'iidada ku jirtee ugu jiraysa dadweynaha iyadu waxay noqon doontaa marka koowaad in ay helaan internet awood leh oo ka wanaagsan kii hore aynu isticmaali jirnay fiberka ahaa shicib dawladdana iyadana faa'iidada ugu jirtaa waxa weeyaan iyaduna waxay heli doontaa faa'iidooyin fara badan oo cashuurta iyo midaysan iyo wax la mid ah heli doontaa dhinaca kale marka la yiraahdo faa'iidooyin kale badan oo ku jiri doona xagga isticmaalaadka ah oo ka duwan kuwa horena way noqon doonaan haddii la haydo marka laga yimaado heshiisadaasi maxaa uu yahay xadhigan fiber optic internetka dad badan ayay isweydiinaya waxa uu yahay xadhigan fiber optic markaynu eegayno xadhigan sidiisaba waa nudo yaryar oo ka yimaada badda weynta gunteeda ka yimaada weeyaan kuwaas oo xambaarsan electromagnetism fara badan oo loo isticmaalayo xadhigga fiberka la yidhaahdo xadhigan fiberku xadhkaha kale wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo maxay electricity xagga speedka uu kaga duwan yahay ama xawaaro uu kaga duwanaanaya xagga security-ga uu kaga wanaagsan yahay uu ka ammaan badan yahay marka la yiraahdo xadhkii kale la isticmaalayay sidoo kalena masaafada iyo xajmiga uu qaadayana iyadana uu ka badnaanayaa haddii la yiraahdo injineer Cabdi Salaan Basbaas dad badan waxay isweydiinayaan in shirkada isgaarsiinta Soomaaliland ay u midoobeen bulshada bal arrintaasi bal maxaad uga iftiimin kartaa bulshada Soomaaliland aad baad mahadsantahay Xamse marka dusha guud laga eego waxaad moodaa shicibku inay u qaadanayaan in iyagii loo heshiiyay oo koskii uu qaaliyoobayo iyo wixii lagu iibinayay internetka lagu iibinayay laakiin magaca guud bay ka midaysnaanayaan iyo inay fiberkan wada iibiyaan dhammaantood laakiin qof wal iyo shirkad waliba xor bay u noqonaysaa qiimaha ay ku iibinayso saa daraaddeed waa halka competition kuba uu ka dhalan doono ugu weyni halka shirkad baa ku iibin doonta qiimo shirkad kalena waxay ku iibin doontaa qiimo dadkuna waxay qaadan doonaan hadba kii u jaban faa'iidooyinka la taaban kara ee xadhigaasi gaar ahaan uu u leeyahay Soomaaliland maxaynu ka taaban karnaa faa'iidooyin fara badan buu u yeelanaya Soomaaliland marka la yiraahdo xagga waxbarashada marka la yiraahdo ardayda wax badan buu u fudaydin doonaa ardayga ay dhibka ku ahayd inuu wax la soo dogo ama video uu la soo dogo ama uu tutorial courses-ku u baahnaa uu la soo dogo markaba si dhib yar buu la soo degaya xagga military-ga iyadana iyo ciidamada wax badan bay naga kaalin doonta haddii la yiraahdo xadhigan fiber optic la yiraahdo oo waxyaalo fara badan oo loo isticmaalo ayaaba isagana jira marka la yiraahdo dhinaca magaciisu muxuu ahaa caafimaadkana wax badan buu inoo tari doonaa oo dadkeena caafimaadka tiga jiray dibadaha faraha badan leh hadda waxay heli doonaan fiber optic markuu inoo yimaado inuu waxyaalo badan iyo hawlo badan oo dibadda loo tagi jiray in halkan loo isticmaalo tusaale ahaan kala xariga fiber optic marka laga waramayo waxa loo isticmaalaa laba hab oo la kala aleeydhaahdo led iyo hab leeydhaahdo laser habkiisa laserka loo adeegsada qaliimada waaweyn ee loo adeegsanayo waa maxay in waxyaalo fara badan laga qabto saa daraadeed waxyaalaha faraha badan leh ayuu noo fududeyn doonaa cilmiga iyo caafimaadka iyo waxbarashada labadaba